يدو أي كتاجن تاي ديجان كي يخبر وين حيصد أرض حيسمع وصله هالكاسي كسرن إذا ماذا مامرك كونفور قلبيد يا واحد جرا ورك للدون أو كسب حياة على ذا هسي أفيان كوزارة قاشان دقة حكومة الفدرال كسومالي اللي بيحدق للشق أبو كر محمد والله الله شبه لأي واحد وشيء إن وحي عن دجال الشباب اللي جرا أهين أي سنسور دوين دولة الصومالية سلمر كان أي قاعدة يسو تلابوين لوجو جينيو أفيانكا ولويديي إن أي جيران مع ويسلي ديغان كاس إيا كدي وانقشان قبل كشابيلا هوسي أيا وحا او شيغي إن ميل كستو إذا مدى الدولة دي صوماليا جوغان إسلمر كانت دقال شباب او كسعودو أي كسوغيهين مع ويسلي أي دولة دي تاغير سنتهاي وحا او شيغي إن قبل كشابيلا هوسي مددر با أي كسوغنايين إلا سنتكي لبادو كون أفريا طبانكي هول قلادا يدقالا دا أي فلونيانا أي كوغار عسنتهاي أو أي تاغير سنتهاي وسارة دقاشان ديغا iyo guud ahaan dawladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalka ka socda yaqbari weyn uu yahay dagaal sokeeye isla markaana dawladdu ay u qaadi doonto talaabooyin ciidanka xogta dalka Soomaaliya waajibkooda wuxuu yahay marka laga reebo dagaalka shabaabka inay qayb ka noqon ka qayb qaadan kuna farxin umad Soomaaliya xabad isku rideeso annaga waajibkeena wuxuu yahay marka inaan dib halkaas ka qabano wixii sharciyada oo la isku haysta ama maxkamadaha noqdaana ama maamulaha noqdaana waxaan u deeninaa siyaasadda laga annaga wax siyaasadda waxaan isku soo wax shaqadeena ma ahan waxaan u idmanahay la dagaalanka khawariista shabaab oo kaliye wax door oo imaan kaadin qorsheysan dagaal kasto oo xoogaa dabarjab ku ah la dagaalanka khawariista shabaab dawladda Soomaaliya waxa uu qorsheysan sidoo ku baaji kartayna ku baajiso waayahay waxa dhisan urro macwiisley ah amba xoogag macwiisley oo ciidanka la howlgala marka qaab nooc ayaad ku wada howlgashaan ma diiwaan ayaydi kugu jiraan macawisleyda iyo ciidamada ka wada howlgalaayo number iska hayaan diiwaan iska hayaan waxay ka shaqeeyaan xogta cadawga inay soo gudbiyaan waxay ka shaqeeyaan deegaanada khabaariista ay joogaan ciidanka ay ku gaamiyaan inaan halkaan ay cadaw ku dhumaalista marka shaqo fiican ayaa ciidanka iyo dadka deegaanka ka dhaxeeyso waan ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo sharafkooda iyo dhiiggooda iyo xurmadooda ilaashanayo lana shaqeeya ciidanka qalabkiisa macwiisley idin kaga diiwaan gashan amba aad xariir la leedihiin oo ka dhisan koonfurta Soomaaliya gaar ahaan shabeelada hoose ma jirtaa qof kasto oo shabaab la dagaashan oo qorsito annaga xariir ayuu leeyahay waxaan ku weydiiyay afayeen xariirka macwiisleyda idin ka dhaxeeya qaabkee buu ku dhisan yahay ma qoloyin ka shaqeeya inay idin soo gudbiyaan tirada macwiisleyda iyo sidoo kale deegaanka ay joogan ayaa jirta qaab noocee baad ku wada tacaamushaan waxaan ku wada macaamilnaa macwiisleyda deegaanada xoogga dalka ay joogan ka shaqeeya ayaga ayaa iskaashado oo iskaashi xogta cadawga iyo iskaashi military iskala qayb qaato ayagaas ayaa markii risaas u baahdaan u soo dalbo ayagaas ayaa markay dhaawacmaana dhaawacooda soo qaado deegaan kasta ay joogan macwiisleys waa lagu ixtiraamaa laakiin number isgaar ah oo halkaan ka sheegaya ma jirto marka waa un qaab iska baqti aan siib ayay ku dhiseen baan u fahmay hadalkaaga macwiisleydu maya diiwaan ayay col walba ama ur walba meel degan inta la shaqeeyo nambarkooda uu haya shabeelada hoose wax macwiisley ah oo aad ku ogtihiin Soomaali meel kasto Soomaaliya ka kamid ah oo holgalada ka socdaan hadii bakool ahaan lahayd iyo hadii jubada hoose ahaan lahayd iyo hadii shabeelada hoose ahaan lahayd iyo hadii shabeelada dhexe ahaan lahayd iyo hadii shabeelada Iiraan ahaan lahayd iyo hadii mudugii galbeed ahaan lahayd macwiisley ayaa jirto hirsh ayaa weliba shabeelada hoose 2014kii iyo 15kii dad deegaan ah macawisley ah oo reer Markontan ah ayaa cadawga shabeelada dagaalamay ayagoo dawladdu garab taagnin hadda oo maanta ay dawladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyay eeclaaminay dagaalka shabaab oo furmaha ku heenayna meel walba macawisley way joogtaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyay in deegaanka Yaqbari Weyne ay ku sugan yihiin ciidan maleeshiyaad ah oo markaas isbaarooyin halkaas dhiganaya isla markaana lacaga aan sharci ahayn ka qaaday gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaala wadada deegaankaasi iyo guud ahaan gobolka Shabeelaha Hoose hase ahaatee dadka ka soo jeeda deegaankaasi yaqbar weyn gaar ahaan mas'uuliyiinta sida xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeeso oo dhowr mar ka hadlay ayaa waxa dagaalada halkaasi ka socda ay ku eedeeyeen inay hurinayaan maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxayna sheegeen in dadka deegaankaasi degan tabasho ay qabaan hase ahaatee maamulku uu iska indha tirayo oo uu ku shabadeynayo wax la yiraahdo maleeshiyaad
isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimihiis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada